جزاكم الله خير. محاضرين كيف حقين نقص عندنا سادو جديد وحان نغفر لي شيخنا عبد الرحمن برخد جزاه الله خير ونروب هني روتين مقدمة فربضا إن لو سمايو أدوان تقانين موضوع كهذا جاي والآمال والآلام الصومالي ملاها وحلوينا رجال صومالي كفي عنايني كويل على بمنا في عناينا الصومالي حلوينا لكن وحن أمنا ياون حنون إياه رجو إنا نقنيس أما إديدولوين كلاجا قابو إديدولوين يحنون كهدك هايستا أمة الإسلام كا إن إسلام كريان تانو مري أنا ورا أمة الإسلام كا كمينا يديان صومالي ناي مركا موضوع عاسوك هذا يا بإذن الله تعالى. جزاكم الله خير وبارك الله فيكم. مقدمة فربضكم مديران يشغل ربح يا بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. إلهي ومهدنا الناس سبحانه وتعالى. سيدا ولا الكرم شيء حنونك ومدينا ما أنت عستا iyo rajaha aan ku qabno ilaahay inuu sida tani sidaanta uu inoo keeno sida tani uu dooriyo subxaanahu wa tacaala ayay kelmadeenu ku saabsantahay al-alam wal-amal al-amal marka xanuun iyo rajo wey xanuunka soomaalida haysta iyo soomaalida waxay rajaynayso waa mawduuc koobankaasi walaga habboon yahay inaan xanuun ku koobno Soomaali oo kaliya ama rajo aan ku koobno Soomaali oo kaliya waxay ku fiican tahay Soomaalinimadeenu qiimo yeelan mayso haddaan islaam haysanin waxay Soomaalinimadu qiimo ku leedahay waa diinta islaamka wala soo tajrubeeyay al-qawmiyya al-arabiyya niman baa tajrubeeyay oo carabnimo wax ku doonay oo carabnimo ilaa hadda Israa'iil wala iska celin kari lahayd waa dugsi carab baa isku tagtay ilaa hadda Israa'iil waxba laga qaban kari lahayd marka jid iyo dhul la wadaago iyo luqad la wadaago adduunka wax lagu noqdo adduunka waxa lagu noqdaa wixii la rumaysan yahay mabda uu qofku wax ku noqdo marka inaga Soomaali haddaan nahay muslimiin baan nahay waxaan aad u ballaaran oo inaga weybaan ayaan xubin karnay Soomaalidu al-hadara as-Soomaaliya wax la ma jirto oo Soomaalidu kaligeed albaxnimo ma sameeyeen oo taariikhda lagu yaqaan laakiin al-hadara al-islaamiyya hadii la yiraahdo Soomaali haddaan nahay qayb baan ku yeelanaynaa waan ku faanaynaa oo al-hadara al-islaamiyya waxa lagu sare joojiyo lagu dirsiiyay al-aqeeda al-islaamiyya marka al-alam iyo al-amal caam baa ka dhigaynaa qadiyadena Soomaalidana waxa Ilaahay naga garsiiyo ka sheegayna al-alam bay ku fiicantahay deen la horeysiyo al-amal la dambaysiyo mawduucan sida loo tartiibin bay ku wanaagsantahay marka horeba waxaan isku sheegaynaa inuu nahay waa in xusuusin Ilaahay azza wa jalla wuxuu ka dhigay adduunka wax qabad oo dhan oo diinta islaamka la hirgeliyay ay ugu weyn tahay Ilaahay wuxuu ka dhigay in dhibaato loo sii maro adduunka wixii aad fulinayso hirgelinayso dhibaato loo sii maro waxa la hirgeliyo la fuliyo waxa ugu weyn diinta islaamka Ilaahay islaamkii wuxuu ka dhigay in dhibaatooyin loo sii maro jaranjarooyinka islaamka lagu gaaro waa dhibaato meedan Ilaahay baa quraankiisa sida inoogu sheegay kitaabkii wanaagsanaa Ilaahay baa yiri am hasibtum أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن النصر الله قريب آيات ونكسنب إلهي سبحانه وتعالى آيات وحكوشة سنة من سنن الله قانون كمذا قوانين إلهي أدونك وقوة أدونك وقوانين وحيرر أدونك هذا الحيرر شاهشو لبني يقول بعد جاري هذا القرار مرتنا خسارة جاريسة
marka ilaahay qaanuun buu sheegay aayadan aada u wanaagsan qaanuunkaasi yoolkaaga ma gaadhid ilaa aada dhibaatootid xanuun ilaa aada dareento ilaahay wuxuu yidhi am xasibtum an tadkhulu ljanna jannadu dee waa wixii aad raadinaysad uga noolaydbaba adduunka waxa aada u socoto wey marka ilaahay wuxuu yidhi ma waxaad u maleynaysaan inaad janno galaysaan walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum ayadoo inay idin imanin dadkii idinka horreeyey wixii ku dhacay buu ilaahay markaa buu ilaahay sheegay dadkii inaga horreeyey wixii ku dhacay masathum lba'saa wadaraa buu ilaahay yidhi dhib iyo xanuun baa soo gaadhay wazulziluu waa la lulay buu ilaahay yidhi xataa yaquula arasuul waladiina aamanuu macahu ilaa ummadda rasuulkii dhex joogay iyo kuwii rumeeyaba ay yidhaahdeen mataa nasrullaahi allow gargaarkaagii waa goorma alaa ina nasra allaahi qariib ilaahay wuxuu yidhi alla gargaarkiisu uu dhow yahay oo goor dhow buu iman doonaa ilaahay wuxuu yidhi nebi kastoo nebiyadii ilaahay ka mida waa la lulay oo waa la gilgilay waaba nebi ilaahay oo ilaahay uu jecel yahay marka horeba u doortay ilaahay nebigiisa uu iska siin lahaa guusha aayar may waxaa la yidhi guusha dhib baa loo sii maraa xanuunka dhibaatadaa buu ilaahay sheegay oo waa la lulay waa la gilgilay marka xanuunkii wuxuu rusushii ka keenay inay yidhaahdaan mataa nasrullah ilaahay goormuu noo hiilinaya noo gargaaraya alaa ina nasra allaahi qariib gargaarka ilaahay uu dhow yahay subxaanahu watacaala aayaddu qaanuun rabbaani ilaahi buu ilaahay noo sheegay waxay yidhahdaan culimadeena wanaagsan ragga qaar ba aada u faalleeya meelahaasoo kale oo ilaahay nebi moxamed inta uu laa ilaaha ila allah ku kalifay waa lagu dhibaye way ka dhow way dariiq way ka dhow wuxuu ilaahay nebigiisa u marin waayeyo si markaaba islaamku guusha u gaadho oo tudh uu guusha u siiyo nebi maxamed oo kaleba waxay idhahdaan waxaaba jiray magaalada maka dad wanaagsan baa jiray haba yaraadeen inteeda xun baa badnayd laakiin dad yaroo wanaagsan baa jiray markaa suuragal bay ahayd nebigu intuu la heshiiyo intaa yaree wanaagsan inay kacdoon sameeyaan kuwan kale ay ka adkaadaan deeta nebiga qur-aanka lagu soo dejiyo nebiguna qur-aanka uu ku sanduleeyo suuragal bay ahayd wey bay ahayd ilaahay weygaa u diiday mae nebiga ilaahay ciidan buu siin karayay xoog in la karbaasho oo quraysh nebigu ka adkaado marka la karbaasho qur-aanka nebiga lagu soo dejiyo isagoo dhan lagu sanduleeyo wey kale fuqarada iyo inta gaajaysan bureletaariya waxay shuucinta odhan jireen inta gaajaysan nebiguba sabool buu ahay intuu la heshiiyo kacdoon bulsho intuu kiciyo miyaa intii dhalagsan intaa gaajaysan intay ka adkaato nebiga waxyiga lagu soo dejiyo halkaa laga wado wey bay ahayd oo ilaahay u diiday ilaahay xikmadiisa waxay dooratay quuluu laa ilaaha ila allah fatuflixuu waxaad tidhahdaan laa ilaaha ila allah oad guulaysanaysaan ilaahay xikmadiisa waxay ogaatay caza wajalla hawl weyn muddo gaaban haddii lagu qabto hawshaasi inay dinto ayay u badan tahay wayna u dhowdahay deg deg wixii lagu gaadho deg deg baa loo waayaa markaa ilaahay caza wajalla laa ilaaha ila allah in la fahmo oo la fuliyo oo la dhaqan geliyo xikmadiisii waxay garatay laa ilaaha ila allah in la isku dhibay ilaahay xikmadiisii garatay waa bilaal waa aala yaasar waa nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam waa taa'if waa la soo dhagaxyeeyey waa laga soo dhiijiyey 3 sannadood baa la xayndaabay nebigi iyo qaraabadiisii waxa ka iibsanina waxna ka iibinina calayhi salaatu wasalaam waa ghaswatu uxud dhoolayaashiisii baa qaar la daadiyey calayhi salaatu wasalaam ilaa nebigii baa la dilay dadka qaar ba la isgaarsiiyey waa dhibaato aalaam waa xanuun buu ilaahay nebigiisa mariyey sala allahu calay wasalam ilaahay wuxuu la rabay diintan buu ilaahay la rabay muxuu la rabay tamkiin diintu inay dhulka hantido si fiican ay u fadhiisato ayuu ilaahay diintiisa la rabay kitaab markaad akhrido diinta ku saabsan markaad akhrido haddii aad ka gudubto wax badani kuguma hadhin waad carartay oo bilaa dhibaataad kitaabkii akhrido wax badani kuguma hadhin laakiin markaad mar akhrido mar labaad akhrido mar saddexaad akhrido mar afraad akhrido
kitaabka cilmi wixii ku jira kugu fariisanaya waa rasiin kugu degaya kugu fariisanaya weligaa iyo allaha hilmaami maysi wixii tartan iyo dadaal iyo kifaaxad u gasho weligaa hilmaami maysi nin faransiis ah waxaa la oran jiray alaa wuxuu ahaa pedagog waa atarbiya wuxuu ahaa mutakhasis fi culum tarbiya sidee dadka aqoonta loogu gudbin karaa buu ku takhasusay ninkaas hadal xigmado buu ka tago kutubtiisii ku qoran wuxuu yidhi on oublie vite ce qu'on a appris mais on oublie guère ce qu'on a découvert ninkaas wuxuu yidhi si dhib yar baa loo hilmaamaa waxa lagu sheego laakiin weligaa lama hilmaamo waxa af libaax lagala soo baxo af libaax adigu waxa aad iktishaaf ku samayso eed u galab caraabto eed qorto adigu aad qodo si dhib yar looma hilmaamo kelimadaad qaamuuska ka baadhay ood xaggan ka eegtay ood xaggan ka eegtay ood ku muruxdeed habeen kusoo jeeday ood internet gashay oo xaggan ka eego weligaa hilmaami maysa laakiin waxa laguu sheegay waxaa dhici karta inaad ka hilmaanto marka nebi maxamed ilaahay subxaanahu watacaala dariiqa laa ilaaha ila allah wuxuu ahaa dariiqun shaaq dariiq dhib badan buu ahaa oo quraysh waxay tidhi quluu laa ilaaha ila allah fatuflixuu waxa kale oo dhan ama haadihi naga daawaynaa nebi allow maxamed ow taa naga daa wixii kaloo dhan waan ogolay laakiin kelmaddaa naga daa nebigana kelmaddaa quraysh ay diidaa la yidhi kelmadda mar waa lagugu dhibi laakiin wax badan baa ka dambeeya nebiga lagu yidhi salawaatu llaahi wasalaamu calayh nebiga 23 sanadood oo kifaax iyo jihaada ayuu kusoo jiray ilaa culamada qaar ay yidhaahdaan nebiga naftiisa waxay ku lahayd ayuu u hilmaamay islaamka inuu meel dheer gaarsiiyo calayhi salaatu wasalaam waajibay naftiisa ku lahayd nafta inuu nasiyo inuu seexiyo inuu waraabiyo inuu cuntaysiiyo qoyskiisa inuu waqti siiyo waajib naftiisu ay ku lahayd buu nebigu u hilmaamay inuu diinta hirgeliyo sala allahu calayhi wasalam 23 sanadood cuqaasha reer galbeedka intooda cuqaasha wax taqaanay taariikhda nebi moxamed aad bay ula dhaceen sala allahu alay wasalam cuqaashaan ka hadlaya cuqaalu ahli algarb reer galbeedka intooda wax taqaana waxay la yaabaan nin 23 sanadood hal daqiiqa inan ka khasaarin oo maala yacni inan kaga khasaarin ayay nebiga ula yaabaan calayhi salaatu wasalaam 23 sanadood waa jihaad waa kifaax waa safar waa soo jeed maa shayabaka yaa rasuul allah qaala shayabatnii yahuudun wa akhawatuha nebi allow maxaa ku gaboojiyo timahaagii caddeeyey huudun wa akhawatuha suuradda huud iyo suuradaha u dhow xagga khitaabka iyo hadalka fariinta suuratu huud ay xambaarsantahay iyo suuradaha waxay xambaarsan tahay suuratu huud oo kala xambaarsan baa gaboojiyo nebigu timahayga caddeeyey calayhi salaatu wasalaam 23 sanadood fikir ummad buu mas-uul ka yahay islaamku hadba meel uu furi lahaa hadba tallaabada islaamku waa aalaam nebi maxamed wuxuu ku koray aalaam sala allahu calayh wasalam 23 sanadood buu ku jiray aalaam calayhi salaatu wasalaam marka hadalkayga waxaan ka bilaabay marka horeba waa caado wanaagsan oo ilaahay uu leeyahay hawl kastoo basharku uu qabanayo in bibliis loo sii maro hawl la qabtan islaamka ugu weyn aayadda qur-aana ayaa inoo daliila ciiddaas aayad ka badan yihiin laakiin waxaan ku kaaftoomaya aayaadkaasaan ku kaaftoomay eeg saxaabadii nebiga markaad eegto ragga qaar sidii loo dhibay xadiiskii muslim wariyay aan ku xasuusiyo cabdillahi ibnu zubayr asmaa binti abi bakrin saxaabigii wanaagsanaayo dhashay ayaa ibnu cumar wuxuu yidhi waktigii dawla amawiya ay haysatay muslimiinta qarnigii 8aad xajaaj ibnu yuusuf baa ka madaxaa amiirka maka ibnu cumar wuxuu yidhi waxaa soo galay magaaladii maka dariiqii laga soo gelayay meel dariiq buur dhex mar oo foorara ayaa waxaan ugu yimid buu yihi ibnu cumar maxay waxaan ugu yimid buu yidhi meydkii cabdillahi ibnu zubayr oo la waday waa meydkii oo la waday waa la xidhay cabdillahi ibnu zubayr asma dhasho waa taqaana meydkiisii intuu dilay buu dhisay sida guryaha loo dhisay uu meydkii u dhisay markaaba dadku markay soo maraan makaha imanayaan
xajaaj ibnu yuusuf baa maka joogo meydka cabdillaahi intoo